guddiyada shaqaalaha rayidka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Baydhabo waxa uu uga furmay shirka guddiga shaqaalaha rayidka oo dhammaan ay ka qaybgalayaan guddiyada shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Shirkan oo muddo 5 maalin ah ka socon doona magaalada Baydhabo ayaa ujeedkiisa waxa uu yahay isku dubidda iyo mideynta maamulka iyo maaraynta shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed. Waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedkaasi. Shirmaarke Maxamed Kuulow, guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa u mahadceliyay shaqaalaha, waxaana dhinaca kale uu tilmaamay inay noqdeen dad heshiiyey kana shaqeeya danta danaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaa muhiim ah inaan isu imaanay, aan heshiinay dad mas-uuliyiin oo isu imaaday oo dowlad goboleed matalaya aan noqono, aan wada heshiinay, communicate aan soo wada ansixisano oo aan ku heshiisannahay oo qodobyo aan ku heshiinayna aan meesha keenno. Sidaa oo kale, waxaa maanta aad ugu faraxsanahay inaan haysano guddiyo farsamo oo inoo shaqeynaya muddadii oo aan kala maqneen. Guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Abshirow, ayaa furay shirkan muddada 5 maalmood ah ka socon doona magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Meeshii maanta 2006-dii la joogay aan la joogin, 2010-kii meeshii la joogay aan la joogin, 2012-kii meeshii la joogay aan la joogin, 2016-kii meeshii la joogay aan la joogin. Maanta meel laga doodo sidee baa shaqaalaha loo qorayaa, sidee loo eriyayaa, xuquuqadkoodu maxay noqonayaan. Haddii muxuu ahaa shaqaalihii ay meel walba ay joogaan, agaasimihii shaqaalaha ee Puntland jooga sidee lagu geyn karaa muxuu ahaa caasimada ama Muqdisho ama dowladda federaalka ama Jubbaland oo kale loo geyn karaa. Nidaamyadaas in laga doodo maanta waa horumar la gaaray waay. Marka cumar guxurbeynta City